wadahadallada aan Soomaalina wadaleenahay heerka may soo gaadhin magaaladana kuma joogjoogsan jirin maray danay ugu kalifto oo diyaaradan ka raacaya mooye waa ku mahadinayaa guddoomiyaha waxaan rabaa adna iyo guddoomiyaha iyo intii jaamacaddan iyo cusbitaalkan dhistay ee maamulaysa ilaa haddaba inaan u hambalyeeyo inaan ku bogaadiyo hawshan qiimaha badan ee ay dalkan iyo ummaddan ay u noqdeen kuwii hormuudka ka ahaa kuwii aasaasay kuwii weli ilaa haddana gacanta ku haya haddii cusbitaal meeshu doonayaba aad tagto laba wuxuun baa marka horeba la arkaa ama aad dareentaa ta ugu horeysa waa nadaafad meelo badan baan hadda soo maray saaka dawooyin litol mialaya misedisinfectanka urteeda waxaad moodaa dalka ingiriiska in iyo meelaha uu ingiriisku xukumi jira oo dhan dawada in lagu hayo midhaynana ku kuwo kale aynu isticmaala urtaaba weli ima soo gaadhin kolley meel aad iyo aada u nadiifa there you go bleach aan uraynin oo kusaaqaynin yaa halka lagu isticmaalaa nadaafadaas runtii aad iyo aad baan markiiba u dareemay waxaan iyana oo kaba muhiimsan aad u dareemay day isku fadhigan cusbitaalkan iyo jaamacadda tan intanoo maado lagu baranayo dowladaan dhisi karin waaba loo dhisaa ee dowladaan hanan karin waa runtii waxaan la dhayalsan karaynin hawshan halka lagu hayo ardaydan jaamacaddan ka soo baxaysa ama hadda wax ku dhigata ama kaba baxday waxaan xusuustaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee kolley Somaliland ugu horreeyey Cali Qaadib uu ahaa 1960 meelaha 61 meelahaas iyo one of the Scottish universities ma Aberdeen bay ahayd mise meelahaasuu ka yimi Cali Qaadib wuxuu ahaa kalaaskii ugu horreeyey ee intermediate school sheekh ka baxay 1947 waa 70 sano ka hor iskuul jiray 70 sano ka hor dhulkan maba jirin halena wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey secondary school markaa halka ma jirine iskuul boarding school oo suudaan ku yaalla oo xantuub la yidhaaho yaa ardayda ugu fiican 5-6 ugu fiican loo diri jiray kuwaasuu ka soo baxay marka waxaad moodaa hadda jaamacado kale oo medicine ama public health fieldska kala gedgedisan lagu bartaa waa jiraan Somaliland iyo inta af Soomaaliga lagaga hadlaba runahaantii midda aad moodo inaynan qadarinayna ama dareemayna hadda haddaad dagaal ku jirtid adigu markaa kama warrami kartid markaa dad kale ama kula dagaalamayay ama waqti dambe oo warka layswada gaadhgaadhsiiyuunbaa si mugle looga warramaa arrintan adna iyo tiimkeedu halka ay ka qabteen runtii waa mid lagu mahadiyo lagu bogaadiyo looguna duceeyo adna markii ugu horreysay aan arkay waxaan u malaynayaa 1958-59 ahayd iyadoo iyana England midhay markaa ka soo noqotay Hargeysa Group Hospitalka ah yay joogtay arday baanu sheekh ahaanu ka ahayn camuud meeshaan unaysay maanta noo soo wareejisay iyo maalintaanu cusbitaalka noogu wareejisay waxaan xusuustaa 61 miya waxaan xusuustaa baby ama wax yaroo dhicisa oo dhala ku jira oo ay noo tilmaamayso waqtiga run ahaantii dee waxaaba igu yaraa khibradda aan u leeyahay baby markaa dhashay laakiin mid dhicisa oo dhalada aada arkayso oo fiirinayso oo lagu sheegayo
adna maalintaas ay ugu horeysay and I was very much impressed marka lafteeda tuurka ay nasiisay iyo sida waafiga ee ay sida waafiga ay noogu sharaxday wax iyo kalsoonida isku kalsoonida badan ee marka ka muuqata waxaan uun laba arimood ka oranayaa fieldkan aad dhigataan adduunka medicine taariikhdiisa kumaba dheeraanayno marba heer bay soo gaadhay horaa ama ha noqdeen meelaha dadka deggan ee magaalooyinka iyo leh ama ha noqdeen masaare ama shiine ama hindi ama mesopotamian valleygaas lukaa ciraaqiya hadda ah ama kuwa south america ha noqotee waqti waxaa la soo maray ay u badnayd khibrad iyo traditional medicine laakiin hadda meesha ay marayso iyo qalabka lagu shaqeynayo waa wax hadda uun laga yaabo 20-kii 50-kii sano ugu dambeeyay in wax very transformative oo wixii oo dhanba bedelay ay soo baxday qalabka lagu shaqeynayo tiimka intaasoo aqoon oo kala jaada leh oo ku shaqeynaya dalalka markaa ay dani baday inay wuxooda qabsadaan waxaa yaab leh dadka shiinaha Mao Zedong iyo waqtigiisii de waana dal aad u ballaaran waa dad leh 1 bilyan iyo 300 milyan marka midheyninta maba ahayn laakiin kulli 1 bilyan waa ku dhawaayeen cusbitaalada ay u baahan yihiin oo dhan ma ayan dhisi karin jaamacadahana uma wada dhigi jirin xisbiga shuucigaasu markaa wuxuu wax ku bilaabay barefoot doctors dhakhtarro aan kababa sidan dhakhtarro dadka ku dhex nool dhakhtarro traditional medicine-ka hore ama caleen ha noqoto herbs-ka ha noqoto ama jilif ha noqoto geed laga soo jifo ama xayawaan ha la qale ah alaayi xaal ilaah baa mahad leh hadda inayna barefoot doctors ima muuqdaan ciduun hadda si fiican u labisano kabahoodi iyo dharkoodi iyo qiimahoodo dhan inay ka wada muuqdo waxaa weli laakiin dhakhtarkii ama ummaddii waaga China ay ku noolay dadkeena ku nool dadka hadda adna ay ku warramaysay xoolaha daba jooga ee most unfortunately 2-3 sano ugu dambeysay abaaraha dhulkan ka dhacay xoolaha intoodii badnaa waaba dhamaadeen waxaa lagu qiyaasaa cidana tirkoob dhaba ma ay sameeyne ugu yaraan 65 xoolihii ku noolaa dhulkan inay dhamaadeen dadkii xaggey tegayaan marka dadkan xoolahaas ay ku noolaayeen waa run dhaayadkooda waxba iska bedelay waxaaba laga yaabaa caano badanba inaan magaalooyinka agtooda lagu cabin dadku ay maxaan leeyahay baadiyaha ee magaalooyinka la keeno subag sixin inayba yar tahay laakiin hadda cunaa la bartay quraac qada casho awal haddaad hesho bakeri 2 bakeri oo caana ah taasaad ku noolayd dadkii dhulka hadda waa ka yimaadeen xoolaha ku noolaayeen baa ka dhamaaday tuulooyinka yimaadeen magaalooyinka yimaadeen tuulooyinka iyo magaalooyinkana wax shaqo ah oo u taala ay qaban karaan aqoonteediina ma leh shaqo badan oo taalaaba ma jirto kulli idinka dhibaatadaas oo idin ma hayso laakiin waxbaa dadka u muuqda hilaac sabarada waxay tidhaahaa geelu jiilaalka hadduu joogo caws iyo biyo haysto waa iska caana badan yahay laakiin haddii 100 kilomitir meela ah hilaac bili ka yidhaaho geelu waa handadaabaa la yidhaaho gobo caana oo dambe lagama liso innaka tabtaasaynu nahay oo waxaad idinka social media-da iyo revolution-kan dhan ee ka dhacay warka sida lagu helo waxaad mar walba la socotaan waxa Yurub iyo Mareykan iyo Asia iyo dalalka Carabta waxa ka socda waxa idin muuqda mid meelahan ka tegay oo tahriiba hadda waxa laga yaabaa intii israacday markaa 80% inayba dhimatay in badda cas ama Mediterranean kaasu ay liqday laakiin mid tegay oo Sweden ka soo jeestay oo isa soo sawiray oo meel qurux badan jooga yaa la arkayaa kaasaa u muuqda hilaacii aan sheegayay waa kaas dadkiinan ummadda
dadkiina ummado nasiib ku yeeshay inaad dhulkiina wax ku barataan idinkoo dadkiinii iyo dhaqankiinii ku dhex nool nasiib baad u leedihiin arintaa ogaada arintaa yeen idin jiidan maraykanku wax lottery la yidhaaho bakhtiyaa nasiiba ayay dadku qaadaan waxaa jira bog badan baasaboor aadan lahayn waxaa jira siyaalo badan oo lagu baxo wadada loo marayaana waa taa hadda aan sheeganay laakiin adoo heer waxbarashadaadii ka gaadhay khasaaraha ugu weyna waxa weeye qof jaamacaddan dhigta oo public health fieldkaa dhigta sanadkii labaad ama saddexaad ku jira inuu yidhaaho may mingis baa haya ku kacaya markaasuu odhanaya ama ay odhanaysaa waa tegayaa heblaayaba berliin bay joogtaa oo telefoon bayba igula soo hadashay horta waxbarashada waxa reerkiina idinku tabcay waa garan karaa dadkeenna marka la ysku celceliyo inta awoodda fiiska laydinka rabo inta awoodda aad iyo aad bay u yartahay islaamaha waxay yidhaahaan waraabuhu waa aada buu caruur jecel yahay aada buu wakhti badan buu siiyaa caruurtiisa inuu ku koriyo islaamaha marmarka qaarkood wakhtigaygii midhe hadda maba yidhaahaan waraabo warkiis ma hayaane waxay odhan jireen intii waraabe la korinayay yaan ku korinayay maxaad saa iyo saa iyo saa u yeel uyde horta intii yaa intii waraabe la korinayay iyo ka badan yaa laydinku soo tabcay waalidkiin iyo eheladiin iyo dadkiina iyo dalkan ha ka abaalka darina wax badan baa laydinka sugayaa waa laydiin baahan yahay investment badan baa laydin geliyey waajibkiinaa guta intan kale anigu caafimaadka iyo waxba idinka sheegi maayo laakiin laba arrimoodba waxaad mooddaa inay habboon tahay mar walba inaynu is-xusuusino tiyootada baabuurta iibinaysa yay waxay leedahay annaku qofka macbiisha yada ah yaanu seerfgaraynaynaa annaku qofkaasaanu raalli gelinaynaa annaku kaas markaad dhegaysato advertskooda ay ka hadlayaan waa client qofka macbiisha ah yaa annakana xukuma hadda hawshanaad gasheene idinku cidna laguma khasbin ee tartanka badan aad u gasheen ee hadda aan maqlayo in yar 160 baa soo gala soo doonta imtixaanaadka processeska badan ee loo galo 40 baaba laga yaabaa inay ay galaan oo ku guulaystaan inay hadda ay noqoto qofkaas uu nurse bilmithaal noqdo 40-kii ama 160-kii 6 baa ka graduate garoobaya runtii waa wax adag waa process dheer waa tartan laba arrimooduun markaa waxa aad u shaqaynaysaan hadday spare part gadi maysaane waxaad u shaqaynaysaan waa qof haweeno umulaysa waa qof la qalay waa qof laga yaabo xanuun aan lagaba bogsoon inuu hayo dawo uun iyo qalliin maahe qofkaas psychologically sida loo diyaarinayo oo weliba xagga spirituality-ga haddaanba halka wax badan loogu haynin inayan idinka madhnayn bal si qofkaa niyo iyo moraal uu ugu sii noolaado xagga diinta lafteedana in loo isticmaalo oo ay noqoto one of the instruments ama weapons loo isticmaalayo labada arrimood ayaan anigu markaa ka hadlayaa kow waa kala dambayn meesha haddaan discipline jirin de dhaqanba uma lihin haddaad adiga iyo walaalkaa aada meel degantihiin oo laba qoys tihiin adduun dhan baad iska haysataan xoolihiinaad leedihiin wax is-xukumaya iyo wax is-amraya war xoolaha soo celi mooye gabadhana loonina awrtii bal ka wardoon awrtii soo hoyi wax ka badan oo amar oo laysa siiyaa ma jirto la-anno loomaba baahna simple life baa lagu nool yahay oo qofku waxa uu qabtaaba iyo wuxuu ka walwalayaaba hadduu nabad haysto wax saa u sii weyn maaha laakiin magaalada intan la eg dee jees maaha ummad dhan baa ku nool ummadda haddaan disciplin jirin iyo kala dambayn meeshan lama deganaan karo haddaan disciplin iyo kala dambayn iyo hawsha oo adnaa ka hadlaysay neefka adhigihii
haddii rido oo kale afar adin bay leedahay haddii rida specialization ka oqol afarteeda adin laba haday rabto inay fariisato meeshay ku yar banaysata dhagax iyo haday wax yaalin labada lugood ee dambana way ku xuqataa laakiin lugta hore kuma xuqato lugta dambana hadda lugta dambana meel kuma faadfaado haddii xoolihii xayawaankii baa gartay specialization-ka iyo hawshu inay qaybsan tahay hadday qaybsan tahayna waa la kala leeyahay haddii la kala lahaadana waa in loo kala dambeeyaa discipline kuma fiicnin warshado iyo waxbaan ka shaqayn jiray waxaan umaleeyaa warshada isna ilaa 7,000 oo shaqaale ah oo Soomaaliya yaan madax u ahaa 74-kii ilaa 76-kii waxa ugu daran oo qofku isagoo fiican oo miyir qaba haddana warsaa yeel yaa ka surtoobeynin hadda weliba dadka inta badani warshada iyagoo yaryar bay apprenticeship aabahood baa ka shaqeeya weliba dadka reer dhoobayga ah qofku meeshuu ku soo koraa kuwaasaa disciplineka ugu badan kuwa jaamacada ka soo baxay magaalo ka yimi secondary schools ka soo baxay oo xafiisyada jooga ama warshada jooga yaa warsaa warsaa wuxuu qabo war haddaan saa wax loo qaban waxaynu meesha ku samaynaa waa sonkor loo baahan yahay budgetka dowladda Soomaaliyeed waaga $100 ee soo gala $10 warshadaasi ka soo bixi jireen cashuurteeda haddayan dadku disciplined ahayn haddayan aqoontay leeyihiin ku kala dambayn haddayan team work marka lahayn oo ayan ku wada shaqeyn waxba kama suurtoobaya idinkuna hadda 7 faculty qofka la qalayo ama hawsha la hayo intaasoo dhan baad u baahantaa dan laboratory-ga qof joogin oo analysis-ka uusan isagu hoggaaminaynin haddii kii markaa test-ka qaadayay kii qalabkan ku shaqeynayay dhakhtarkii surgeon-kii haddaan team-kaas wada shaqeyn haddaan discipline jirin dan nolosha laydinku aaminay hawsheedii laga soo bixi maayo waa ku dheeraaday raalliga ahaada waxaan u jecelahay inaan idinkana idinku hambalyeeyo inaadba fursadan hesheen inta gacanta idinku haysana ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii waajibka ay iyagu iska xilsaareen meeshan dad ajnabi oo ka shaqeynayana waa arkay waxa hadday dalalkooda joogaan ay nolosha ay ku noolaanayaan waa malayn karnaa laakiin waxay ka doorbideen inay yimaadaan oo inoo adeegaan hadda xamar oo kale cusbitaalada waxaa u badnaan jiray suurooyin waa islaamaha kan diinta catholicism-ka shaqeeya ee aan guursan ee adeeg uun iyo ilaah jacaylkii hawsha u qabanaya qolyahan hadda aan meesha ku arkay kuwa Chinese iyo kuwa European iyo baan arkay yaa hadda kuwa qof qura oo suura dhar gooniyay ba qaataan oo xijaabkeenni oo kala iyaga laguma haysto inaga xijaabka waa la inagu haystaa dadkaas waxay meesha u yimaadeen spiritka ay ku shaqeynayaan lafteeda yaa inoo wax badan laga faa'iideysan karaa hadna waxay iga warramaysay gabadh ku baratay nursing-ka berbera iyadaa reer berbera halkay ka baxday berbereyba ka baxday oo haddana dacarburo qofkaas mithaalkaas oo kale runtii waa ay taabatay gabadhaas iyo nolosha ay ku nooshahay hadda Hargeysa ama berbere iska joogi lahay laakiin dacarburuq bay tagtay cidda ay seefgareynaysaan cusbitaal weyn oo dacarburuq ku yaala maahe waa inay dhulkaasuna waa dhul buura ah hadda waxaa laga yaabaa meel gacan libaax ka agdhow inayba qofa weena umuli ku qabato hadda baabuur laguma tegi karo helikobterna iska badaa markaa gabadhaas oo kale runtii mithaal anigu qofka iigu intaan dadlas ama wax soo baray waxaa iigu yaabka badnaan jiray mar walba nin
schoolka aan ka dhigan jiray waxa sheekh nin Darlington la yiraa ar gaama dheere Darlington ninkaasu sheeko interesting ah ku dhacday oo reer xoogaa dhaqaale fiican buu ka dhashay kaliyay bay caruur lahaayeen jaamacadaha ingiriiska Cambridge buu ka baxay dagaalkii labaad yaa waxa loo diray Burma Myanmar ciidan Soomaaliyeed East Africa ee ka yimi uu commander u ahaa ninkii dadkii uu ka helay dagaalkii markuu dhamaaday halkuu yimi ma aqaan sanad iyo waxbu administration ka badina iskuulkaasu madax ka noqday nolol kale uu leeyahay ma jirto nolol uu leeyahay ninkaas haas ma lahayn arruurna warkooda badaa ibn aadan u dedicated u ah nolosha ardayda isagaa musqulaha fiirinaya waliba musqulo fiican baa markaa flushing yaaba halkaa waagaa jiray iskuulka sheekh laakiin habeenkii buu wareegayaa generator baanu lahayn generatorkaas waa inuu isagu damiyaa waa in la wada saaxdaa waxaan xusuustaa buug buug qolyihii naga horreeyay England tagay ay noo soo diraan buug markaa macduun ba ahaa oo England lafdeed aan lagu daabacin oo uu qoray nin Lawrence D.H. Lawrence la oran jiro Lady Chatterley's Lover oo macduun ah oon laysu ogolayn yaa Englandna looga soo diray buuggii waa inaan Q u galaa waa in gidigay waa inaan wada akhrinaan rubna waana buugga qura kiiba aniga isoo gaaray torch baan haystaa bustahaygii baan huwaday nalkii la dami torchkii anoo ku akhrisanaya bustaha hoostiisa bisa Darlington bay dul taagan war maxamed akhriyaysa buuggii uu arkay markaas uu yidhi qaladii kugu dhacday wareede bal adigu hadda nin weyn baa tahay bal kuwa ka yar yar meesha ku jira ha kharibina buugga ha u gudbinina marka ninkaas runtii xidid badan baan la lahaa hadda uu dhintay in badan baan Christmas ka iyo New Year ka iyo meel uu joogaba aan oran jiray Happy New Year ama Merry Christmas qofkaasu raad weyn buu igaga tagay qofkaasu suu disciplined u yahay nolosha uu ku nool yahay sheekh male meel uu warwareega iyo asxaabu u taga iyo reer uu siyaarta male clubs uu taga male sports uu ciyaaro inuu annaka referee noo noqdo oo markaan ama xeegada ciyaarayno ama kubada ciyaarayno ama muxuu ahaa volleyball ciyaarayno mar walba isaga referee noo ahaa noloshiisa oo dhan annaka unbay nagu xidhnayd run ahaantii waxaan ka arkaa adna oo UN ka u shaqaynaysay oo intay doonto meeshay doonto ku noolaan karta inay haddana door ka biday meeshan dhismaheeda hadda meeshan maba jirin hadda iga warramaysa hadda qashan qubay arladan oo dhan ay ahayd run ahaantii ma rabo wax idan ogeyn idin sheegi maayo laakiin waa garan karaa anigoo dhalinyaro waa soo ahaa disciplinka iyo maanan jeclayn qofunku dul taagan oo kugu qaylinayo saayeel waad khaldan tahay dadkeenu ma jecla magacyaaba loo bixiyaa kolley hadda isu sheegi mayna iyadii bayna la joogtay bal magaca doonaysaan u bixiyo ha habaarina un habaarina aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawl fiican nasiib baad leedihiin mustaqbal fiican baa muuqda aad yeelan doontaan dalkana cid u adeegto u baahan yahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii u adkaystay u dhabar adeegay waxbarashadooda inaad noqotaan kuwii waxbarashadooda markay noqdaanna dadkooda u adeega maabay adna i tustay meelaha dadkii halkan ka baxay waa maab Somaliland waxaad moodaa almost waxaan ku qiyaasay almost 60% oo barigaasa halka markaa dhot walba midhin qof bay tilmaamaysaa ama gurub bay tilmaamaysaa meelaha ugu dhotska yaryaray waxay ahayn sanaag iyo sool dee waxaan rajaynayaa bal qulyihiinana wixii dhulkan ka baxo bal haddiiba opportunity aagaga hadday buraan tahay ninkii odayga heesi jiray ina muxuu ahaa ka hadli jiray mar macallin isagoo abraaniyo loo bedelay Faisal Cali Mushtaq waxaan u malaynayaa
taasa taariikhda saal wada hayaay hadii buran leedin bedelo ama kala bayd baadiyaheeda leedin bedelo laascaanood ama meel ka basii fog waxaan rajaynayaa in ay idin ku noqon oo meeshu ka bujeena maleeday horta ama waagayagii waxaa naloogu faani jiray haa beerihii hargeysahaa oo nin waaga liin iyo waxaa ka bixi jiray saytuun iyo caad iyo waxaa laakiin waxaa nalooga dhigi jiray dee in aad iyo aad naloogu horeeyo waabaan laascaanood elementary school anoo ku jira yaa mid naga tegey waraaq noo soo qoray waagaa telefoon wax ma jirin waraaq yar buu noo soo qoray markaasi wuxuu ka sheekeeyey muus abaalku saas u egyahay waa cagaar saas u yahay waa fiirina waraaqdii baanu wada akhrinay markaasuu mid yidhi warbahalka uu sheegaya quullaha siduu ka yahay quullaha quulluhu waa geed jeerin la yidhaaho oo baadiyaha ka baxa oo dabagaalaha ayaa jecel midhihiisa marka annaka muuskii waaga laga sheekeynayay quulluu noo ahaa laakiin hadda uun dee muus kolley mid xamriya ka yimaada hadda soo maro oo la baray laakiin haddii meelaha laydiin bedelo ama idinkuba dalba dee waxaan idiin rajaynayaa in ilaahay aada hawlihiinana ku guulaysataan jaamacaddan iyo dadkan gacanta ku hayaana dad ay ku faanaan aada noqotaan waajibkaa laydinka rabana aada gudataan wabillaahi towfiiq aad baad u mahadsantahay.